وعقول أفريس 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 وعقول كذا صح صلي شيء دقاه في سكيا هالك واحد نبي إن أنا وها وضعك ما أنت كسر ده بيا منه وأنا مد سمال لأن وشجنا أو كذا وكذا إنه إن شاء الله تدوبي وصل صوب مسبي حلو لسمي شلقة صوب سبسته وشلقة كتيدي درشة ee oo dad kala meereysan iyo ma waxays weydiinayaan Somaliland ma burbur doonta ama ma dhabaha burburka may ma taqaan ay qaaday taasi ayeen wax ka dhigi doona iyo waliba xisbiyada mucaaradka arrimaha ay ku saxan yihiin iyo waliba Muuse arrimo badan asna ku saxan yahay iyo waliba khaladka halka uu ka socdo waxa soo dhama bidaamin doona inagoo soo qaadan doono qaar ka mid ah dadka arrimahaasi ka hadlay ee maalmada shalay aw maalmahan hadis day tan may wax ka dambeeyay waxa soo baxay khilaaf xoogan oo u dhaxeeyay xukuumadda ka arimaysa Somaliland ee uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi iyo waliba xisbiga mucaaradka waa wadani iyo ucid kuwaasi oo dhaar ku mariyay in marna aysan mar dambe la hadli doonin Muuse Biixi iyo dowladiisa markii ay hadal ka soo yeeray ee maaha wasiirka arrimaha gudaha ee Kaahin oo mataqanayay ay dibsadeen xisbiga mucaaradka habeen dhaweyd kulankii ay galeenna waa kii isla markii dowladda ay shaacisay in ay heshiiyeen iyaga xisbiga mucaaradka isla markiina iyaga ay hadleen oo dhaheen arrintaasi wax ka jira malahan kulan dambe oo dowladda aan la qaadeen mise Muuse Biixi aan fariisanaynana ma jirto isla markii waxa ka dambeeyay khudbadii dheereed ee uu jeediyey ciro maalmada shalay ee uu ku faray shacabka uuna yiri waa haddii xabad gardarro ah laydinku soo rido isku dhiga taasi waxa ay keentay hadalayn fara badan oo ah ciro isaga ma isku dhigi doonaa xabadda haddii lagu soo rido mise shacabka kaliya ayaa laleeyahay isku dhiga annaga aan jagad aan qabanay hadaba Muuse muxuu ku saxan yahay xisbiyada mucaaradkana maxay ku saxan yihiin waa waxyaabaha la doonayo inaan ka hadalno wey horta Somaliland in ay burburto suurtagal maaha waa aniga khibradayda isaan Somaliland u aqaan ilaah baan uga baryayna inaysan burburin waayo Soomaali weynti kala ma taqaanay meel ay istaagtala haddii tanna ku darmato eedan ka sii daran ma rabno in ma taqaanay ee burburto waxaan doonaynaa in dowladnimadeedan ay sii wadato laakiin Muuse xilligii uu ma taqaanay bannaanka joogay uusan xilka qaban waa kii ma taqaanay yiri aniga oo arsan kara oo qori ma taqaanay ku arsan kara miyaan baryo tamaa taasi marka waa midda hadda nimankan isaga ilayhiin innaga oo mataqaanay Somaliland la wadaleeya arki karna maxaa Muuse Biixina doon fariisinaya Muuse Biixi wuxuu ku saxan yahay in horta axsaab inuu furo oo fara badan oo dalka mataqaanay ka jirta ilaa shan lix gaaraya in mataqaanay ay kusoo koobmaan saddexdan xisbi oo iyaga mataqaanay say doonaan ka yeelanayo iyo horta Muuse yuu kasoo horjeedaa wuxuuna doonayaa inuu xisbiyada mucaaradka ay kuwa kalena intii la furo wadanka mataqaanay axsaab badan isbahaysiya badan kasoo baxaan la isgarabsado marka iyada eh sidii mataqaanay loo kala raayaba taasi marka waxay keenaysaa haddii axsaab badan la furana in xisbiyada labada ee hadda jiro in laga guuro ama mataqaan dad badan ka wareegaan taasi bay nimankana ka cabsi qabaan oo diidan yihiin laakiin Muuse xisbigiisa oo dhowr 20 sano jirsaday wuxuu doonayaa inuu ku adkaysto oo mataqaan halka isaga eh kulmiyo inuu wadan ka sii arrimiyo xisbiyada kale la isku burburiyo taasi waa fikirka xaggaasi ku saabsan dowladda nimankan mucaaradka muxuu ahaa ninka la yiraahdo ciro iyo guriga Faisal Cali Waraabe iyagana dadaal uma yaro waxay soo kaciyeen nimankii mujaahidiinta dhan bay soo kaciyeen oo inay kaalay hadla hanjaba ninkasta mataqaana wuxuu sheegi karo ha sheego wakii ilaa xalay ilaa shalay ninkasta mataqaana hadlay rag waxaa ku jiray mataqaana Soomaaliland xoreeyay oo dhib u soo maray oo u soo dhaawacmay haddana wax deef aan ka helin laakiin calankaasi in nabaddaas harsanaya arkayna shacabkooda nabadgelye ku nool dulmiina laga daayay waxayna sheegeen inay dulmi dambe u dulqaadan doonin ee ka mid tahay xariga cadaalad darrada ah ee loo geystay Cabdimaalin Sheekh Muuse Cabdoon iyo Maxamed Ilig Cabdijabbaar saxaafadda oo dhan baa mataqaana xiriiran raggii Soomaaliland usoo halgamay mataqaanay usoo qabtay arrimaha wanaagsan yaa mataqaanay xabsiga ku jiro Cabdimaalin baa ka mid ah
مجاهدين تاسي وحا قرح بدنا لها إني مثلا عرب كل رفتان أو أي دهان هل سوسي ده يرجع سي حق درد كحرم حزبية ده نما تقنا معارض كنا إيه قال ما تقنا تلاذ ذلك وحبي كلي هيني إيه قال هالسعودان معارض كحبي كل خلدين وحبي كل خلدين إن ذلك الله رصيد بربر وان بربرنا إن إنا إنتي وح والله نقول صورة قلمة حبده إسكور دجا صورة قلمة تنجين أركي ما تما تقنا لصي وده ما يحتويه وليه جوري مصبي حلو إلى علينا يا فاش جور مهلك يا جرت حق الله صعدا وحق الله صعدا كونفور با اسروكتي او وحارتي كدعي دعي تن با كهريسي حدانا ان تن او حدا صدن ارسالة جرستي او حدا ما تقاناي دبها توسان قادي او دي مغرادي دي لشيغي ان كستو حدا حيليغان ما نمو دمي مصبيحي وكتونتي مركي هال ما يسد حوريئة دم بي اي سالن هاي قورت لوغلي حدانا ايو ساسي اي تهاي صورت قلما هين ليرادة والبربورن وحان صورت قل هين ان عرو وشعبك أقوبك إني حبضت إسكو دجان. سي تانجيدي ما تغناي نمكيها حلي أفغان بيلوس سمينا جي تركيا شعب إسكو دجان وقلا إسكو دجا. دبك هستو سياسيين توا صاحبة وين وضع عنان وين وضع عبان وين وضع عيشان وأنا صاحبة صاحبة ده وأنا إسكو مرينا يا عيا في القادة. شعب كرو حاله ليه هاي قلا كل أنت. أيه ما دمانية لكن شعبك دمانية. مرك شعبو نبض جليات هي سبتان حزبية المعارضة هي محافظة وذا قيلنا يا نك سيدنتي سيس كلي وإيه جاية حرام لك هذا والله نص قف كلا دنت سيء جيني عادي نقول حيقولوا لي حبض اسكودي اسكودي عموسا كوري ما تغنى وحن سماء عمو وحكودي عفرا ما فيصل عنو وتسمين يجانا بود عايشة يا أو أنت ولا فلسان يوحرت سمين يا وأركيسين نبي كده مثل رمضان كا markii uu hadlay Cabdiraxmaan Cirro oo u dhahay ee waa gulina ciidan gulina baakigi wadooyinka seexanayna kana sameenayna habeenka dambeyl madaxtooyada markay isku tageen ee wada faraxsanayeen ee wada casheynayeen oo ka lagu heshiiyay in Zeytaanka meel la qabto kadib markaa ayada ah haddana wixii kale la wada sameeyo iyagu way iskhilaafaan wayna heshiiyaan laakiin waxa la isku diray mar walba waa shacabka dibaatada ay soo gaareyso shacabow yaan dabka leedan ku shidin yaan dabka leedan ku shidin ninka asiga dantiisa ha ka raacdo qaranimada hal difaaco laakiin marna yaan mataan la ogolaan wad Soomaaliland waxay leedahay salaatiin iyo odayaal iyo cuqal iyo guurti ka arimisa aayaheeda waa in ay soo farageliyaan arimaha si dabna uga hadlaan doorashadana ay ku dhacdo muxuu ahaa halkii lagu talagalay xisbiyada ma taqaan la furayana ee ma taqaan la sameeyo la isku wado si wada ogale laakiin aan marna dadka hal afkooda ka soo bixin af dhuubur burburnayo Soomaaliland ama santiin muqaasi shargareeya asaabtiina la wadaagay.